markaan ku arkawan ka maqsuudila mahurantiye hooyoy macaan muuqaagubu iga mayrila ibta soo martee hooyoy macaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya shir guddoonka golaha shacabka soomaaliya ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka soomaaliya dhammaan xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka koowaad waxaan hambalyo iyo ducada u dirayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee maanta golaha shacabka federaalka soomaaliya uu meelmariyey insha allahu tacaala waan ugu ducaynaynaa xilkaa inuu alla u fududeeyo waxaanan u gudbaynaa dhaartii ra-iisul wasaaraha insha allahu tacaala waxaan ku dhaarin doonaa dhaarta uu jideeyey qodobka 104 ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan akhriyi doonaa mudane ra-iisul wasaare dhaarta qodobkaasi ku qoran waxaanad iga daba akhriyi doontaa insha allahu tacaala sidan u akhriyay insha allahu tacaala waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diinta ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale oo dalka u yaala markaan ku arkawan ka maqsuudila mahurantiye